dagaalka iyo siyaasada biyaha niilka ee ka dhaxay dawladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed Soomaaliya meesha la dhaho shabeelada hoos waqf maahan oo la iska qaato maahan dhig badan aan ku daadanayo dadkii soo hunguriyeena iyo dadka imaanayo waxa ogaataan inay koonfur gal ma aragtay inay shabeelada hoos waqf la iska qaadanayo inay sameeyeen anigoo xilibaana ruuxii u suurta gali weeyday inuu geeda hoostooda fadhiyo tagay Itoobiya kaalmo weydiistay ciidamo soo taabaray lugtii aan ka soo qaaday ceel berdo xuduudka yaan xudur ku imid maalinkii xudur la qabanayay waxa weeye safka hore ayaan xabada ka ridahay shacab baa iskood u istaaga madaxweynaha ma aanan arkin madaxweynaha koonfur galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga ma aanan arkin meeluu khudbad ku jeediyey hadda waa gardaro hadda hadii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama agenista ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin waxay rabtaa han noqoto ama madaxweynaha loo qabsanaa looma qabsanaa gudoomiyaha gobolkan looma qabsanaa dadka ayaga aragtidooda iskale ma qalad baa mise waa sax anigu weli kama hadlin ogaad koonfur galbeed shacabkeeda iyo dowladdeedana weligoodba waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qaranimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska waxay hadda u muuqataa in koonfur galbeed dadaaladii ay waday iyo la dagaalankii argagixisada ay kula jirtaba in lagu xaqiray marka waxaan leeyahay xildhibaanadaas saaxiibada waxay abuureen qalalaaso shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Mr. Jilley wixii aan ku soo go'aaminayna meesha ku jira kaliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadasa dastuurkaanana faraaya waxaase muhiima in la ogaado madaxda qaranka ay ogaadaan dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo talal loo dhanyahay waxaan xusid mudan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud waagii kaabeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaabeenkiisa ay ka mid ahaayeen soomaali heshiisa dunida heshiis lah waxaad moodaa maanta dunida xanoo dambaysa soomaali heshiisa inaan lahayn waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalku yaala lagu bedelay dastuurka ay soomaali ku heshiisay marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno talada dhulka hadhigo soomaali haysu raadiyo dastuurka soomaali uu ku kala qaybiyey oo soomaali ay ku kala tagtay meel haska dhigo intaa marka laga soo tago xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee barnaamaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo mari habaabiyey xuquuqda mudaaharaadka iyo barnaamaxa waa xuquuq dastuuriya qof walba oo soomaaliyan uu xaq u leeyahay ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa dadkaasi waxay u baahan yihiin amni dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo dagaalka iyo siyaasadda biyaha niilka ee ka dhaxaya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed Soomaaliya mudane madaxweyne dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaana faraaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan siyaasad midaysan iyo tala loo dhanyahay oo wadajira intaa haddii la waayo hadalkii madaxweynaha uu hore u yiri waxaa ka mid ahaa haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo wadamo shisheeye u gelaya nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararaayaa muuse biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed waxaan aaminsanaa annaga isagoo madaxweyne xasan sheekh ka cararaaya inuu u galay marka taana ma noqon karto arrin saxa innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad midaysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay asalaamu barakaat runtii waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bokool ee soo istaagay ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin waana u garaabaynaa sida runta ah qof walba oo meel furanti degan oo xuduud degan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen koonfur galbeed waa dadka keliya ee dowlad ku noolka ah eena dowladda soo dhaweeyo eena la shaqeeyo teeda kalena Itoobiyaan waxna waa hagaajiyey dagaal hadduu dhacana waxna waa haleeyaa qofka
لكن أنا وحن قرصنا هاي إن الناس وجرمدين وقتي أنا أوبهنين أو صومالي أوبهنيت أي صومالي نمو يدولة نمو ذا صومالي أي كجرت جد وحن أجنا إني أيجنا ضد كغدين تان ما أنت أنا إن لوك هنا مساري أو أنت صوم مسافة نوجرتو أو وح أنا إنترس كنا هويرات أن ودين أن كدرسنا حسوق ضد كنا runti waxaan ogolaanayna ma ahan in waan ognahay masar iyo etiopia inuu ka dhaxay qalalaasa wabiga nil ah marka in anagana lagu fuliyo ayadoo yaani dhahayso waxaan u daneynaya shacabka soomaaliyeed taas waa been iyo marhabaabin la marhabaabinayo shacabka soomaaliyeed teed kale baarlamaanka albaabadu xirtay waxaan marinay sharci ah in دولة تركي أي ما أركتي دن أي بدن الدفاع دونت حتى نوحن يعني أن أرجنا إن وطن كي مسار الوسادات كراي مركه وأريم إستيدن أنجا وحن الله إستسارين أو ما أركتي حساب قلدنا على سكوب لفسد وطن كوا فدرال أنجا وحن كم بدنا هاي قيب كم إذا سوماليا هاي هذه أنجا ما أركتي أودت كين شعب كين وحلو نباتينا يا أنا جم أودل قاضنينه ما نأقولانينه تذك الحيوان هذا صاحي بذي أو شلي ورسحافذتك قبتن رنتي أيجا أول كورن الدولة كافر قلب أقول نعم نعملين شري حدنا أيجا نعم نعملين نعكلا كنقذين قفك بلا أدن كان وحفي عن رنت مركو هلا إنه كهله شقاقوينك أيانتان كتاقنا واللوين إن واحد يدا إسباروينك اللغولة دقالاي إن لغو الشيغو إن معاويس لي لغو الشيغو كوفر قلباد واح معاويس لي لغو كجرتو مجرتو واح معاويس لي لغو أو كبلاب مي مجران إن الشقاقة دي أياد إهد لغو تلمام معاويس لي هورتا إذن كي دامير حما إذن تهي قفو على لد دقالي كرا لكن إن الددكاقة كبين شيكتد أو واحد جرين أكو أنت عوتان إن إذنكو سدات طف أم لحقو في مالسو استعتان وحوي قد يدا واحد بلقاطة إذنكو شخص نعيب في رناي هذان هاي كوفر قلبت أن دولة كنول بان هاي دولتنا كمسو هرجدنا لكن ما قاضنا إن شقاقوين كمان والباب أن جن لقوة تاذ كان واحد أكتين أنا أقعتان إن ماشي الله شباب الله هوس وقف ماهن أول إسك قات ماهن ليك بدن أكو دادناي دت كسوهم كريينا دت كإيمانايو وح أوجاتن إني كافر قل ما أركت إني شباب الله هوس وقف لإسك قادنا إني سنهن رج أو دمناي دمر أو دمنتونه وعلك القيف سدي أول لح قبل أين صدح قارن الكريبي مال بدن أنا لك سو جيدي مركا المدح وينه وح والب لبعت والب كسر قبل كان وإنا هوس وفي رسا een dadki shalay hadalka sheegeen waa inay ka soo noqdaan een teeda kalena waxaan si buuxda ku taageerayna hadaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda Southwest dadki shalay banaan baxeen ayaan ku dareenahay ayaan ku qadiyadnahay mana yeelayno in dadkeena ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhig hadda hor la u ku daato assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رونهانتي حلمان نضا كسوة جيدة استيت كوفرق البيت سوماليا وحوي قرالكي أي أخرنا يي صاحبكي دكتور تشيلاي أي كودا يحي لكن وحان أصو استاغي إن أن إير أن إدر حسوسيو أريق وحان هاي حلمان كسوة جيدة خاصة قبل كبكول runahaantii gobolka bakool iyo dadka koofur galbeed duruufaha ku saleysan yihiin xilibaana saaxiibaday ah xilibaan saaxiibkay oo ka hadlay runtii waxaad moodaa inuusan waagu u baryin waxba kala socon anigu waxaan ahaa markii dadku shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo caruurta iyo maatida gobolka bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen anigoo xilibaan ah ruuxi u suurtageli wayday inuu geedaha hoostooda fadhiyo itagay Itoobiya
kaalmo weydiistay ciidamo soo taabaray lugti aan ka soo qaaday ceel bardow xuduudka yaan xudur ku imid maalinkii xudur la qabanayay waxa weeye safka hore ayaan xabada ka ridahay ninkii aanan hawshaayada goobjooga u ahayn ee dadka goobjooga u ahayn ee xaalada ay ku sugan yihiin hadda aan goobjooga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaale ma fahmin anugu iyo shacbiga koonfur galbeed jooga iyo shacbiga xudur jooga anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashay cidda aan matalin ninkay yidhi wadani ma aha dadkaa kama naxahayo tool maxamed macalin raxmo guddoomiye ku-xigeenka dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan afkooda anaa ku hadlahaya run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquur nuujiyo dadkii gacanna siiyey bay ahaayeen noo soo istaagay bila Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxa Soomaaliyeed ay ku adeegaan inuu calanka halkan laga taago dadkii gacan naga siiyey bay ahayn gaal dil gartiisana sii baa la yidhi run ahaantii iyadoo bayaanka anagu ku aad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqastas tahay cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin taa ka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka koonfur galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay marna ma inkirayno cid inkirtayna ma aqbalayno maalinkaan hiilka u baahnay ee dhibaatada ugu xoog badan waxayna garab istaageen iyaga ahayn waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana iyaga weeye annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda waxa weeye iyada oo wax lagu bedelay aan jirin geedaha hoostooduna la taagan yahay tala aan u midaysanahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin inay arrintaa iyada waxa weeye dadkaas meel cilaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno damiirka annaguna nama siinayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinay iyadoo aanan eegin qoraalada iyo qaraarada uu haysto arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqado unooga qaaday annagoo hawshaas sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood colaa la soo horkeeno ma garanayna annaga mana aqbali karo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabnaa xildhibaanada halkan ku sugan waa xildhibaanada majoritiga ama aqlabiyadda matasha koonfur galbeed iyadoo sanataraduna ay dhiman yihiin oo arrintan sidoo kale ay uga hadli doonaan waxaa meeshan ka dhacay ama xalay aad maqasheen shir saxaafadeed wax loogu yeeray oo ay qabteen xildhibaano naga mid ah qayb ka matala koonfur galbeed oo lambar kooban ah iyagoo aan waaqica war u hayn lana tashanin saaxiibadood gobolkoodii ay matalayeen aan war ka haynin ayay halkaas ka sii daayeen war wax loogu sheegay shir saxaafadeed nasiib darro horta xildhibaanadaas waa xildhibaanadii koonfur galbeed inta tegey sanadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay dhacdadii ka dhacday baydhabo aad wada ogtihiin dad ay ku dhinteen oo reer koonfur galbeeda sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaanadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka koonfur galbeed oo waqtigiisa dhammaaday iyagoo madaxweyne Cabdicasiis ula jeedo horta ma ilaaween xildhibaanada iyaga soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran doorasho ha la qabto madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacbtumayay inay iyaga yihiin waa is ilaaween miya dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen midda kale waxaa ku dhex jiray xildhibaana
كسو جيدا مامل قبلات كجوبلان ومامل قبلات جرا وحبا كما شاقين ولكن وحالا يابلي حل دبانا داس أفكي أي كديه وين مامل قبلات كجوبلان وقتي عدا مالي حال مالين أيو يري لما أركن محاكا هنا إيرا يري هدان كونفرق البيضاء وقتي كدا مالي مسالة ما سعودان ميابا حالة ودن كجيستا إيو وقتي حلقو دا مالي حلقا كلا إيو مسكاقا قلدا مين والله يابنا تنكالي شعب كاس أنا هادا لغا هلا ومتاقن أنا إتوبيا يو صومالي وحكا دا إيكهادا الكايد إيو إيشيو كالو غارا واي لكن وحا لغا هلا يا شعب با إسكو دو إستاق مدحوينها ما أنا أركين مدحوينها كونفور قلبات ميلو ورقات كو صوصاري أنا ما أنا أركين ما أنا أركين ميلو خطبات كو جيدية هادا واقر درو هادا هادي قبل كان أي دادك مضهر آذان أما أجين استأيكوهين أما أي تاجرسين وحي ربطبها النقطة من مدحوينها لو قبصنا لو ما قبصنا قدوبيها قبل كانوا لو ما قبصنا دادك أيها أركتدو هذا إسكالة ما غلط بها مسوا صح أنا أقول لك ما هل نوقع هذا ومركا وارين قولني أوايتا تن روا أنكسو قبي قبي وحيتا أيها وحي قرسنايين رقان وحي أبدن أما رقا هالي حلي بها نغاس كونفور قلبي مامول كهاين انت انان هل كان ايمان ماني الالهي كانوا وحي الشيء جيرين قولها وناقة وحقبتك دذالك مذين تددك اي مدحوين عبد العزيز ما انت كمي يلينو مركي سياسة دودي اي مصلحة دودة قارك ابدا شيء كدب وحكا لانا ينو الشيغان عقليا وحكو قيمينا نوالينا هاي حيينا اسكو قلدين قوشو دانا يي اسكو وسقينينا الله يحل بانا داس مثلا در رسمی که آهن، داد که سومالیه دو اوجیدن، ای حل وان نده حال کام کسکن، ای سنت رده با عتق دو ودگی سد دان تا و بله توفیر. بسم الله الحمد لله و صلاة و سلام على رسول الله. مرکه رو حس سلام یا دمان می دیها، فرصت دان قالی گیسی و حیدن کجا مهد علنا یا وقتی گانا اسیسین، شرکان جرایت و منت لقبتی وجد کی سوح آها. حلوانا صاحب بذي وحالي كادلي أرماها كونفور قلبيت ورنتي أنو أرقني إني أحايين هذا اللو إسكهور كينا يا شعبك كونفور قلبيت يا دولد دحي ورنتي هذا الكاسن وحو عقبات كون نغكرا دذا الذي لوذي يلو إلى لنا يي مدني ماذا وذا جيرك إما حبناني ذا ومدى صوماليات وشعبك صوماليات ونبو إسي وذا جيرك ay u difaacayeen koonfur galbeed shacabkeeda iyo dawladdeedana wali goodbo waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qaranimada Soomaaliya iyo dawlad dhiska waxay hadda u muuqataa in koonfur galbeed dadaaladii ay waday iyo la dagaalankii argagixisada ay kula jirtaba in lagu xaqiray marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada waxay abuureen qalalaaso runtii dawladda dhexe iyo shacabkii oo wada shaqaynta ka dhaxeysay inay shaki kala galiyaan ay kala diraan howlihii socdeen ay istaagaan taas waxaan leeyahay nasiib darro waaye waa wax laga fiican yahay inay sameeyaan marka waxaan leeyahay mar walba shacabka koonfur galbeed ha isku tashtaano ha iska xoreeyaan cadawga ha ilaashadaano midnimadooda si guudna ha u ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed anigu intaasan leeyahay waxaan kale u sheegayaa madaxweyne Cabdiraxiis mandate-kiisa wali ma dhamaanin waqtiga uu dhiman waxaan filaynaa in doorasho la qabto waaye cidii doorashadaas damac kaga jiro waxaan rajaynayaa in doorashada ka soo qaybgeli doonta Ilaahay yiraahdo marka dawlad goboleedyo kale dhan ayuu la mid yahay marka ma garanayo wax yaani mar walba sababta loo beegsanayo koonfur galbeed حلبان صاحب کی گوهر ریو حکم دواجی اینه کجورین شرک جرایت حلبان جبلان کسوس جیدو آرنتی که هدل وای حتی عشورتی جبلان کسوس عرتی ورقد حتی وی که هدل وای مرکه دکانفرگل بد شعب که ده هسکوتش تو هس دفاع هن اس ایلایو عدوگن هسک حرایو مدنی مذاذن ها ایلاش دانو و بله توفیق کنی و پریمیر ولد لعب و گودر صاحب که ده و قاعد یه جمل کستا کوبه بیلاش ودير هنا لغاقة صدر ميل والبا كما عمولو أكون كاقة إيكار كاقة بريمير بانك لسو دقمانتا أوكو ماريكونا هرماري نلو شادة نقالي بريمير والد